dhibaatada ugu weynee haysata dalka ruushka waa juquraafi ahaan halka uu ku yaalo inkastoo dalka ruushkau yahay kan iskala dhulka ugu weyne adduunka haddana maaha markay noqoto istraatiijiyad ahaan mid siyaabo badan uga faaideysan kara dhulkiisa dadka ugu badanee ruushka waxay degan yihiin ruushka yurub oo ah mid u dhow dalalka gaashaambuurta naato iyo reer galbeedka waxaana had iyo gooraalo u fudud dalalka reer galbeedka inay soo weeraraan qabsadaanna magaalada mooska caasimadda uwaa dadka ruushka iyo weliba magaalada labaadee ugu weyn dalka horena u haan jirtay caasimadi dalkaasi snt betersburg horena loo oran jiray liningrad weerarada galbeedka kaga imanaya ruushkuna waxay caddaadeen intii uu socday dagaalkii la oran jiray napolyoniga iyo intii uu socday dagaalkii labaad e adduunku dalalka jarmalka faransiiska iyo boland ayaa halkaa hore ruushka uga weeraray la ganacsiga adduunka markay noqoto waxaanu ognahay badda ugu weynaa dalka ruushka loo yaqaano artigu inay tahay mid sanadka intiisa badan baraf ah wax maraakiibanan aanan ka gudbi karin dowlada ruushku haddii ay dooneyso addunka intiisa kale inay la ganacsato waa inay isticmaasho dekadaheeda ku yaalla badda madow badaecadaha kala duwan ee halkaa ka dhoofinaysaana waxay ku qasban yihiin inay sii maraan dalka turkiga oo isaguna ah mid ka tirsan gaashaambuurta nato keda kale ay ku leedahay magaalada labaad ee dalka ugu weyn sant betersburg maraakiibta ay ka dirtaana waa kuwo sii maraya gacanka danmaarka gacanta ku hayso oo iyaduna ah dal kaleoo ka tirsan gaashaambuurta naato waana taatan ka dhigtay dowladda ruushka cadowgeeda ugu weyn inuu yahay juqraafiahaan halka adduunka kaga taallo waana sababtaatanay dowlada ruushku dagaalka uga waddo dalka yukrain una doonayso inay mustaqbalka dhow weerarto dalal kaleo ku yaala bariga qaaradda yurub maadaama ay u waragto dalalkaasu inay noqonayaan kuwo gaashaan uga noqda magaalada caasimadda waa dadka ruushka ee moskow weerare kaga yimaada dalalka midooda yurub iyo weliba gaashaan buurta nato